Komishinka doorashooyinka Soomaaliland ayaa kulan isugu yeeray hay'adaha u diyaarka inay ka qayb qaataan fulinta doorashooyinka Soomaaliland. Kulankani ayaa ujeedadiisu waxay ahayd isxog wareysi iyo in laga wada hadlo xilliga ay qabsoomayso doorashada Soomaaliland. Ugu horreenba waxa kulankani ka hadlay xubno ka mid ah Komishinka doorashooyinka Soomaaliland, waxayna faahfaahiyeen kulankani iyo ujeedadiisa. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay xubnihii ka socday hay'adaha kala duwan ee ka soo qayb galay kulankani, iyagoo ka hadlay waxyaabaha ay qaban doonaan. Taa waxaa Komishinka doorashooyinka qaranku isugu yeeray hay'adaha u diyaarka inay ka qayb qaataan fulinta hawlaha doorashooyinka qaranka ee kala duwan. Hay'adahaas oo runtii mid waliba ay hawl qaabilsanayd, qaar ka qayb qaadanayay wacyigelinta, qaar ka qayb qaadanayay tababarka shaqaalaha u shaqayn doona xisbiyada, iyo qaar ka qayb qaadanayay fududeynta code of conductiska uu Komishinka doorashooyinka qaranku u diyaariyey. Marka Komishinku wuxuu ugu yeeray inuu iswaraysina ay noqoto, isla xisaabtana ay noqoto labadaba, oo marka hay-ad walba la ogaado wixii ay diyaar u tahay inay qabato si loogula xisaabtamo muddada ka hadhay doorashada iyo xilliga doorashadaba. Runtii hay-ada muhiima yimi, hay-ad waliba si daahfuran bay u soo bandhigtay waxay doonayso inay qabato iyo xilliga ay doonayso inay qabato iyo sida ay doonayso inay u qabato. Komishinka doorashooyinka qarankuna wuxuu u sheegay wixii hagid ah ee ay u baahnaayeen ama ka dhimanaa warbixinooda ayuu siiyey qaabkay u shaqaynayaan iyo qaabkay Komishinka doorashooyinka qaranka ula shaqaynayaan. Waxaana dib loogu ballamay in fadhiyo joogto ah oo kuwan oo kalaa la qabto si loo sii kordhiyo wada shaqaynta. Hawshan waxaa u xilsaaran Komishinka doorashooyinka qaranka, laakiin cid badan baa jirta oo ka caawisa ama dhaqaale ahaan ama tababar ahaan ama waxyaaba badan. Kuwaas waxaa Komishinka qaranka doorashooyinka go'aansaday inay isku noqdaan one body, dad mar wada shaqaynaya oo meel wada jeeda. Hadday ahaan lahaayeen kuwa donorska dibadda ka imanaya iyo localka xukuumadda lafteedaba. Marka alxamdulillah caalamiin kulankaas si fiican buu soo dhammaaday, meel fiicanna waa laisla dhigay. Waxaanuna insha allahu ka rajaynaynaa hay-adahaasi shaqada sida ay u soo bandhigeen inay u qabtaan. Komishinka doorashooyinka qarankuna waa ku dabageli doonaa, wuu la socon doonaa sida ay u qabanayaan. Waxaan rajaynaya insha allahu in shaqo fiican noo qabsanto November 16-keedana insha allahu doorasho xora oo xalaal ah oo la aaminsan yahay oo lagu dhaqmo insha allah dinaa karaa inoo qabsanto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Saferwell oo runtii taageero ka geysan doonta doorashada madaxweynaha ay nagu soo aadan November 16-keeda 2017-ka, waxa aanu ka shaqayn doonaa saddex qaybood oo qaybta koowaad ay tahay inaanu taageerno guddiga xallinta khilaafaadka, qaybta labaadna ay tahay in aanu la shaqayno isla markaana la tababaro lana markaasi waxa weeye geeyo goobjoogayaashii maxalliga ahaa annagoo tiro 700 oo qof gaadhaysa markaasi waxa weeye geyn doono goobaha laga codaynayo, iyo qaybta saddexaad oo markaasi ah inaanu la shaqayn doono xisbiyada qaranku sidii ay doorashada uga qayb qaadan lahaayeen si wanaagsan, annaga oo tababari doona wakiiladooda jooga gobollada, degmooyinka iyo waxa weeye waaxyaha ka shaqayn doona ololaha. Waad mahadsantihiin. Marka hore waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa in shaqadii wanaagsaneed ee qiimaha lahayd ee ummadda reer Soomaaliland ay maaragtay ay qabatay aan ugu hambalyeyno Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Komishinku halkan wuxuu isugu yeeray hay-adihii ka shaqeynayay doorashada, wuxuu kala hadlay oo uu ka brief gareeyey oo prestations-ka duwan soo jeediyey wixii ay qabteen, halkay wax marayaan, iyo halka loo socdo, iyo inta ka horreysa maanta ilaa maalinta doorashada la qabanayo. Waxaa halkan nooga muuqata in Komishinka Doorashooyinku uu shaqadii loo igmaday ee dastuurku u igmaday ee xilka qaran ahayd uu sideed u qabtay. Waanan ku hambalyeynaynaa. Marka labaad, anagoo ku hadlaya magaca Akaadimiga Nabadda iyo Horumarka iyo saaxiibada kale la shaqeeya, waxaan anagu doonaynaa annagoo u doo fadhiisanayna oo liidka iyo leadershipka uu leeyahay Komishinka Doorashooyinku, wax allaaliya wixii doorashada taxluuqo dhan uu Komishinka Doorashooyinku leeyahay, ayaa waxaan doonaynaa inuu ka taageerno Komishinka Doorashooyinka sida ugu fiican iyagu ay rabaan. Media Code of Conduct-ka oo ay fangareynayso COFI oo iyaguna sii fangareynayso FCO-gu iyo Protocol Code of Conduct-ka oo iyaduna ay insha allah naga caawin doonto EU-da iyo Baton Rouge-kayga sahan. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan wixii training ah ee xagga judiciary-ga ah inuu Komishinka kala hadalo, maxkamadda sareena kala hadalo si loogu tababaro iyagana, hadduu la yidhaahdo xeerarka doorashooyinka
la dhaxlo national as partner with the national electoral commission of somaliland has been working for more than a year now on many technical areas and as part of the continuous commitment we are happy today to be with the commission we had this coordination meeting which a good start for putting all the other implementers on the same table to avoid overlap and confusion about the work again with this meeting that we were happy to reconfirm our commitment with the National Electoral Commission of Somaliland that Creative Associates will continue supporting the support in many areas including procurement of materials election materials and also the technical support through bringing advisors and experts to support the National Electoral Commission and also we were happy to have our also a partner within the same project ICE and IRI that they participated in this meeting and they also talked about their commitment within the area of election and we were happy also to know that the commission started this and will continue this kind of meetings which is very important coordinating meetings and that will be good for the process that everybody will be informed about where we stand right now and what is the plan for the future Thank you. The International Republican Institute is happy to be back in Somaliland, working with our partners, Creative Associates, under a program called BUILD, funded by USAID. We are providing help and assistance to Somaliland's political parties based on their needs and requests. Chat Farhan Ali, Star TV, Hargeisa.